xalfasi ballaaran loo soo agaasimiyey ay ku qodan jibinayeen hablo dhammaystay farsamada gacanta oo ka koobna 30 hablood ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoolo. Hablahan ayaa waxay ka bixin iskuulka Warsan Decoration. Fadan ayaa waxaa lagu casuumay aqoonyahan, waalidiin, macallimiin. Ugu horreyn halka waxaa ka hadlo ka warbixisay iskuulka Warsan ayaa waxyaabaha lagu dhigto maamulaha Farax Cabdiraxmaan iyo Najma Faisal oo ka mid ah maamulayaasha iskuulka Warsan. Sidoo kale halka waxay isaga dambeeyey macallimiin, waalidiin iyo qaar ka mid ah ardayda dhammaystay iskuulka Warsan Decoration. Dufcadii labaad ayaa maanta baxaysa. Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay dufcadii labaad qalin jabinteeda. Waxaan rajaynayaa dufcado badan inaynu soo horfadhii doono haddii Ilaahay idmo. Iskuulka warbixintiisa Warsan Decoration School hadda waxa uusan jirsaday muddo sanad iyo laba biloodba hadda jiraa. Uusan jirsaday dufcadii labaad baa baxaysa. Alxamdulillaah Ilaahay baa mahad iska leh. Ardayda haddeer baxaysa cadadkoodu wuxuu ka koobanyahay 35. Ardaydii horena 35 taas ay ahayd. Sababta iskuulka loo aasaasay waxay ahayd horumarinta deegaanka haweenka gobolka Cayn, horumarintiisa sida deegaanada iyo gobollada kale ee Soomaaliya ka jira oo kale, inaynu noqono xirfadaha deegaanada lagu barto iyo kuwa aan lagu baranba ayuu mowqifka iyagu ah inaanu gobolka soo gaadhsiino. Inta iyo in ka badan inaanu soo gaadhsiino waan rajaynaynaa. Fakultiyada iyo xiisadaha lagu bixiyo iskuulku waa 8 ee haddeerta labadii dufcadan iyo dufcadii horeba ay qaateen ay ka qalin jabinayaan, oo decoration iyo artist isugu jirta, qurxin iyo artist bay isugu jirtaa, artist oo xina iyo makeup iyo decoration iyo tailor oo dawaarka. Ardaydana waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba cilmiga aad barateenna. Waxaan rajaynayaa inaan idinkuna tacab khasaarin, anigana idin tacab khasaarin. Muddo 6 bilood oo continuous ah baan aniguna soo booqolay, idinkuna aad soo booqolayseen. Sidaa la hadligeed waxaad wax baranayseen waxay ahayd inaad naftiina anfacdaan, deegaankiina anfacdaan, dariskiina iyo ehelkiina anfacdaan. Laakiin wixii aad barateen inaad meelna fadhiisataan, anigana khasaare idinku tahay, idinkana khasaare idinku tahay, waalidkiina khasaare ku tahay. Kamida in laga helo arday qoys kasta kaafiya oo decora oo artisa. Waxaan rajaynayaa inaad waanadayda qaadan doontaan. Waalidiintu ardaydu dadka ay dhaleen ee ardayda quruxda badana waxaan kula talin lahaa inay dabagal ku sameeyaan, xinaa ha sameeyaan, makeupka ha sameeyaan, dawaarka ha tolaan, keega ha sameeyaan, dikoorka ha sameeyaan, ha loo dirsado mar labaad iyo mar saddexaad. Baarinta waan ku celcelinayaa, waayo wixii aan soo baranay oo 6 bilood ana aan soo boqolayay, idinkuna aad guryaha iyo reeraha iyo caruuraha iyo danaha iyo waxbarashooyin kale u dayacdeen. Haddii ay only vest qalin jabin noqdaan, waa la yanfacahu. Nu hambalyeynayaa una mahadcelinayaa ardaydeeda sharafta leh aan muddada dheer wada joognay, inkana rajaynaya shaalay inaan sii wada joogi doono. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahadcelinayaa waalidka isku garab taagay ardaydooda inaan intaan la soo wada joognin badan aan wada joogi doono inshaallah. Oo Warsan Decoration waad aragtaan waa magacii xalaysha ku shaqeynaya oo ku sii faynisadii iyo waxa laada ii sheegay. Waxaa laada ku yeeneen faynisadii oo kale oo ifay oo laad ku shaqeynayo dhirigeliya ardayda shaqaabuur loo sameeyo, waalidiintu u sameeyaan, bulshada gobolku u sameeyso, aan la hanjabinin, aan la oranin xalaysha waxaan maxaa ku jira ama ka faa'iidaysan ama ka baranaysan. Marka koowaad, barayaashii wax soo baray ardaydan ee heerka soo gaarsiiyey iyaga oo runtii u soo sabray oo dadaal soo bixiyey. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa ardayda gabdhaha ee xirfadda bartay. Waxaa la yiraahdo xirfaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka inoo ah noocay tahayba ama ahaato xirfadihii waxa weeye gacmaha laga qabanayay badnaa ama kuwa inta badan maskaxda ku dhisan ha noqdeen. Warsan oo runtii aan isleeyahay maanta waxaynu halka aragnaa midhaha soo saareen. Waxaan isugu darayaa iskuulka mulkilayaashiisa mahadcelin iyo inaan ku faano maadaama aan dareemayo farax iyo najimi. Waxaan hambalyeyda dacwad dirayaa ardayda maanta halkan ku qalin jabisay oo aan isleeyahay waxay barteen xirfadaha kuwa la barto kuwa ugu muhiimsan. Waxbarashada labaa loo qeybiyaayo waa mid toos ah iyo mid dadban ama non-formal education. Xirfada ayaad barateen gabdhow, gabdhaha unbay fariinta ku socotaa. Xirfadaha aad barateen guryaha ha iskala fadhiisanina, guryaha iskala fadhiisanina waxaan ka wadaa waxa weeyaan waa in aad ficil u beddeshaan, waa in laga arkaa derskiina laga arkaa. Qalin jabin in koofiyad iyo labis iyo sawiro la soo qaataa way fududahay, waa hal maalin weeyaan. Marka koowaad waxaan hambalyo leeyahay
أردت أن أقول لك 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 أن وفرحت كلا أوين وأنا غنوجار مدام ودت كان مدرشان لوسو أقاسمين تلاقي وأنت سو مسؤولي أنا كسوقي بقلن إني هبليين بليا هم بليا عيان ليه هاي أرضي داق روح ضبطن هبلا هميرنا هم بليا عيان ليه يجيو معلمين تودبا هم بليا عيان ليه هاي معلمين تيدو حن ليه هاي معلمين تشرف ترى مقدي غنوج سوقي ليه كنوا يفتن شو كولايس تايدين أري شعب كي يقبل على ليه حفلة تايدا شدا ينا كوليستا إذن إيدي وضياشا دقاميدا قبل كيغا عايميدا يبوه لكونا لكرتا نوحا لنا يا عدوغا نغا دفاعو كوليستا إذن إيدي إيغا حوغا لي عدوغا يغا دفاع بعد كنو وريغو كوليستا إذن إيدي حلابور كوا شرفوني نهو يومدا لنا الروح والبا دمير كيسي ودمنيسو كبيرا قبل كيغا عايميدا يبوه لكونا لها يو حلابور كبيرا كل شيء هاي بالخير لها نجم حمو صلاة تلفشنا عالمي قاسي بي مغالدا بوهول